ururka saxaafada Soomaaliland ee Soolja ayaa qoonisay weydaarsi muddo laba maalmood ah socon doona oo ku saabsan xeerka saxaafada Soomaaliland wuxuu magaalada Ceyrgaabo uga furay wariyasha ka hawlgala degmooyinka gobolka Sanaag iyo masuuliyiinta hay'adaha cadaaladda iyo waliba garsoorka gobolka Sanaag waxana qoonisay weydaarsigan oo lagu qabtay hotel Sanaag ee magaalada Ceyrgaabo ka soo qayb galay masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyrgaabo masuuliyiinta hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka gobolka iyo sidoo kale saxafiyiinta ka hawlgala gobolka Sanaag waxana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay kana warbixiyay tababarkaasi wakiilka ururka Soolja ee gobolka Sanaag Cabdullaahi Xuseen Darwiish iyo Liibaan Cabdi Xasan Shaadiro madaxa mashaariicda ururka Soolja imika halka waxaan laba qaybood isugu jira kulankeena maanta qaybta koobaad waxa weeye in kaarkii saxafinimada ee lagu garanay wariyuhu inuu Soolja ka tirsan yahay la siiyo inta sawir laga qaado iyo fingerprint dabadna uu kaar halkaas u dho taasi waxay dawo ka tahay bari askari ku qabsada iyo maxkamad lagaaga yeero iyo adoo suuq iska mariyo lagu dhigo oo aad ku biinto saxafimaan ama gaari bilis ku laalaadiyo ku turu waran wariyana ma hadal aad iska batayne ay dawo ka tahay oo kaarkaaga waa tii taan ka adigu sida kaarkaaga soo bareedheen dad waxa weeye taa waa in aad is ogtihiin laakiin wariyana hay dambe ay taas dawo ka tahay taas waa taa talabaadna waxa weeye doodan sida boorka dabeed ku taala ku saabsan xeerka saxaafada ee gobolada galbeedka Soomaaliland hore looga soo qabtay ee sidan oo kale hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo warbaahintu ay ugu wada doodeen gobolada galbeedka saddex gobol galbeedka Soomaaliland uu ka dhacay gobolada bariga maanta waxa ugu horeysa hadii la yiraahdo Ceyrgaabo Sanaag baa ugu horeysa kulankeena runtii maanta isugu nimid waa kulan laba wajhi daaran waxa uu midii ka turjumayaa waa wacyigelin aan doonaynaa in lagu wacyigeliyo xeerkii saxafada ee xeer 27/2004 ama press law 27/2004 loo dhigay oo aan doonayno inuu isaga la sii dhaqan geliyo xeerka qabyo badan baa ku jirta qabyadiisii waa lagu hawlan yahay oo Soolja waxay sameysay guddi la yiraahdo thematic working group ama guddida ka shaqeynaysa aan balxeerka iyo baarista galdololadooda tan si baan u yelnay inaan maanta nimaadno ku soo horeyno gobolada Bari gobolka Sanaag waxaan rajaynayaa inaad maalmaha aan wada joogno aad ku dari doontaan waxa la wax leedahay waa qabyo ka yahay waa kaarkii loogu talagalay saxafiyiinta Jamhuuriyadda Soomaaliland gobolada galbeedka intooda badan soo dhameystirnay wali aanan Bari galbeedka shan aan tagin Hargeysa waa la dhameystiray saxafiyiintu waa qoda qaateen gobolladii bariga aan soo xigsiin Hargeysa marka laga yimaado waxaan nasiib u helay gobolka Sanaag inaan saxafiyiintooda iyagana duwan gelino waxa intaasii kadibna iyaguna hadalka isaga kala dambeeyay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle maayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo ku simaha barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Jaamac runtii waan soo dhaweynaynaa kulankan qiimaha badan ay ka soo qayb galeen baahda cadaaladda laamahooda kala duwan ee gobolka Sanaag ka hawlgala iyo baahda cadaaladda waana kulan loo baahan yahay in laga wada hadlo oo shaqadooda ayaa isku xiran garsoorayaashuna kiis bay daba galaan oo maxaan ku raadahay qof dambi galay bay xiraan waxa wanaagsan inay ka soo baxaana shirkan waynu filayna waxayna hadii anigu aan kolay maqsuud ku ahay inuu yeesho saxafigu kaad sidoo kaadkiisa sita awal bilaa xuduud buu ahay bal wax xidha hadii la helo waa okay wey laakiin iyagu qaadanin hadaad kaad qaadato waad madax banaan tahay adoo kaad qaba haysta hadii aad dambi gasho di waa lagu qabanaya shirkan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa laba qodob buuna ku saabsan yahay oo in ID card loo sameeyo saxafigi iyo in xeerkii la dabxo bal xeerka waxaad ku dartaan wixii idinkayda qaban lahaa fikirka ku daraw kii idinku aad isku difaaci lahayd inuu hub badinina fikirkiin sharciguna wuxuu taraa oo kaliya sharciga adoo u baahan adoo ku nool sidoo kalena maanta waxaa si rasmi ah ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyrgaabo uga bilaabeen qaadashada kaarka aqoonsiga saxafiyiinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.